kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Al Insida Media. Fadlan hadii aad nagu cusubtay subscribe share gombeel ka furada wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo isniin ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog. Xog culus madaxweyne farmaajo iyo gudoomiye Mursal oo wada shirqool lagu soo xirgelinayo Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo diidan damaca fila Soomaaliya isla markaasina ay doonayaan inay qorshe halis ay u dhigaan. Madaxdooyada Soomaaliya ayaa wado qorshe ka dhan ah gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo si weyn u dhaliilsan qorshaha dowladda ee muddo kororsiga isla markaasina kasoo horjeeday in muddo ahay. Ilo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan fila Soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxweyne farmaajo iyo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ay wadaan qorshe lagu dhimayo awoodda golaha aqalka sare, gaar ahaan gudoomiye Cabdi Xaashi oo soo saaray go'aanno ka hor imaanaya ansixinta sharciyo dhowr ahi oo ay gadaal ka riixayso madaxdooyada fila Soomaaliya ee u hogaamiya madaxweyne farmaajo. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa weli diidan inuu la heshiiyo madaxdooyada iyo golaha shacabka si hore loogu sii wado rabitaanka madaxweyne farmaajo ee ah muddo kororsiga iyo qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah, isla markaasina waqtigeeda uu gabaabsi yahay. Warqad dhawaan ka soo baxday gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaa madaxweyne farmaajo loogu dalbaday inuu baaritaan degdeg ah ku sameeyo been abuur lagu sameeyey sharciga dib u eegista maaliyadda 2020-ka oo dhowaan ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne farmaajo iyo gudoomiye Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa ka midaysan in baarlamaanka iyo madaxdooyada muddo loo kordhiyo si loo qabto doorasho qof iyo cod ahi oo dastuurka uu qeexayo. Mucaaradka oo kaashanaya gudoomiyaha aqalka sare ayaa kasoo horjeeda rabitaanka madaxdooyada Soomaaliya, waxayna doonayaan in doorasho waqtigeeda ku dhacdo isla markaasina si qoto dheer looga tashto nooca doorasho uu dalka u galayo, isla markaasina iyadoo la wada tashanin waxna meel laisla dhigin ayn macquul lahayn in waqtiga lagu darsado, isla markaasina ay si weyn ugu soo horjeedaan damaca fila Soomaaliya. Dhinaca kale, Itoobiya oo soo saartay go'aan meesha ka saaraya rajadii ay qabtay Soomaaliland ee madax banaanida, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inaysan aqoonsanayn Soomaaliland, isla markaasina ay taageero weyn u hayso midnimada Soomaaliya. Hadalkaasi oo lama filaan ku noqday xukuumadda Hargeysa ee uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya Ambassador Diina Mufti ayaa meesha ka saaray in dalkiisa uu aqoonsan yahay Soomaaliland oo tan 1991 raadinaysa madax bannaani gooni ah oo ictiraaf si ay uga go'do Soomaaliya. Inteeda kale, arrintan ku saabsan Soomaaliland waxay qayb ka tahay midowga Soomaaliya, lamana aqoonsana warka ah Itoobiya iyo dalal kale ayaa aqoonsan ma aha wax run ah, ayuu yiri Diina Mufti. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyay in Itoobiya ay markasto ixtiraamayso midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, isla markaasina ay la macaamilayso xukuumadda Muqdisho. Annaga oo ka anbaqaadayno ixtiraamka midnimada Soomaaliya iyo qarannimada dal, waxaa la dhaqanaa Soomaali oo mid ahi, waxaan ku taageernaa in dib loo soo celiyo xasiloonida halkaasi, ayuu sii raaciyay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Soomaaliland oo xuduud la leh Itoobiya ayaa muddo dheer xiriir dhow la lahayd Itoobiya, balse wuxuu xiriirkaasi xumaaday markii ay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay qayb ka noqotay loolanka u dhexeeya waddamada Itoobiya iyo Masar ee ku aadan webiga Niil. Si kastaba ha ahaatee, hadalka kasoo yeeray xukuumadda Addis Ababa ayaa kusoo aadaysa xilli uu dhowaan soo shaacbaxay qorshe ay waddo xukuumadda Qaahira oo rabta inay saldhig militari ay ka dhigato magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliland. Dhinaca kale, duqa magaalada Muqdisho oo dhagax dhiga goob loogu talagalay in laga dhigo biyo qabad, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa shalay dhagax dhigay goob loogu talagalay in laga dhigo biyo qabad laguna maareyn doono biyaha roobka, taasi oo laga hirgelin doona waddada horumarta dugsiga tababarka ee General Kaahiye iyo inta u dhexeysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhagaxdhiga gudoomiyaha gobolka waxaa ku weheliyay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud Cumar Cali Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Marwo Basma Caamir Jakeeti, iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdikariin Maxamuud Gabeyre. Mashruucan biyo xireenka ayaa waxaa loo dhisayaa si casri ah iyadoo loo sameynayo tubooyin biyaha geynaya badda, maadaama ay muddooyinka halkaasi ay noqotay goob biyo fariisin ah xilliyada roobka, isla markaasina ay tahay marin muhiim u ah bulshada degmada Xamar Jajab iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
banaanba xoogan oo maanta ka dhacay magaalada muqdisho kadib markii shaqaalaha garoonka diyaaradaha muqdisho oo ka cabanaya shirkada iyo rag ajnabi ah oo ka shaqeeya garoonka hase ahaatee dhalinyaro soomaaliyeed ayaa waxa ay leeyihiin rag kenyan iyo rag ugandhays ah ayaa nagu cabiidinaya garoonka magaalada muqdisho islamarkaasina dalbaday in madaxda dalka soomaaliya ay soo farageliyaan arrintaasi shaqaalaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho ayaa maanta dhigay dibadbax ballaaran oo cabasho ah islamarkaasina ay ugu soo horjeedaan in halkaasi cadaalad darro xooggan ay ka jirto garoonka diyaaradaha muqdisho dibadbaxayaasha oo u badnaa dhallinyaro soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sheegay inay ka cabanayaan mid ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho taas oo laga leeyahay dalkaasi turkiga qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa sheegay inay cadaalad darro ka tirsanayaan maamulka shirkadaha gaar ahaan laba nin oo u kala dhalatay dalalka kenya iyo uganda islamarkaasina cunaqabateen xooggan iyo cadaadis ay saareen dhallinyaradii qaranka soomaaliya usoo bixaysay islamarkaasina ka xogsanayay garoonka diyaaradaha aadan cadde sidoo kale waxa ay tilmaameen inay shaqeeyaan saacado badan oo aan ku jirin wakhtiga shaqada ee lagula heshiiyey islamarkaasina saacado badan oo xaddhaaf ay shaqeeyaan shaqaalaha soomaaliyeed ayaa sidoo kale baaq u diray madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyago oo ka dalbaday inay soo farageliyaan arrimahooda islamarkaasina dhibaatada lagu haayo ay arkaan cadaalad ayaan u baahannahay wax noola qabto ayay ku qaylinayeen dhallinyaradan islamarkaasina qaarkood ayaa sheegayay ayagoo garoonka magaalada muqdisho ama garoonkii soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan in rag ajnabiya ay ku cabiidiyaan islamarkaasina ay cunaqabateen xooggan ay ku saaraan shaqadooda saacado badanna ay shaqeeyaan xaqoodii iyo xuquuqdoodiina lagu duntay si kastaba ha ahaatee madaxda soomaaliya ayay fariin culus u direen islamarkaasina sheegeen in laga soo gaaro arrinta ay soo farageliyaan dhinaca kale wasaaradda waxbarashada oo maamulka gobolka banaadir u soo celisay awooddii muddo ka maqneyd islamarkaasina waxbarashada dowladda federaalk soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah guddoomiyaha gobolka banaadir ugu wareejisay mas-uuliyadda maamulka waxbarashada caasimadda muqdisho oo ay horay gacanta ugu haysay wasaaradda waxbarashada dalka oo u hogaamiyay wasiir goodax tallaabadani ayaa imaanaysa kadib markii uu dhowaan is-afgarad uu dhex maray guddoomiyaha gobolka banaadir iyo wasaaradda waxbarashada oo iyadu markii hore gacanta ku haysay maamulkeeda is-afgaradka uu maamulka gobolka kula wareegay waxbarashada caasimadda dalka ayaa ah mid waxbarashada loogu daadejinayo heer gobol iyadoo oo laga duulayo nidaamka federaalisimka ah sida ku cad dastuurka dowladda federaalka qodobka 51-aad iyo 52-aad oo tilmaamaya iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka siyaayaha wasiirka waxbarashada dalka iyo guddoomiyaha gobolka banaadir oo hadal ka jeediyey munaasabadda wareejinta ayaa si wadajir ah u sheegay in tallaabada maanta ay muhiimad gaar ah u leedahay bulshada gobolka banaadir taasoo qayb ka ah tayeynta waxbarashada qaranka waxayna mas-uuliyiintaasi hoosta ka xariiqeen in dowladda farmaajo ay dadaal xooggan ku bixisay tayeynta heerka waxbarasha ee dalka iyo weliba daadejinta hannaanka loo maamulo waxbarashada sidoo kale siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka mahdi guuleed khadar oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa dardaaran dheer u jeediyey maamulka gobolka banaadir oo maanta si rasmi ah loogu wareejiyey waxbarashada gobolka iyagoona ku tilmaamay guul weyn oo dhanka daadejinta maamulka waxbarashada laga gaaray maamulka gobolka banaadir ayaa hadda kadib awood buuxda u yeelanaya sida maamulada kale ee dalka inuu gacanta ku hayo maamulka waxbarashada caasimadda oo markii hore ay gacanta ku haysay wasaaradda waxbarashada dalka uu hogaamiyo wasiirka waxbarashada dalka ee wasiir goodax barre dhinaca kale kumanaan soomaaliya oo ku xaniban dalkaasi yeman islamarka kaasina doonaya in dalkoodii dib loogu soo celiyo hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan socdaalka IOM ayaa sheegtay in kumanaan musaafiriin sharci darro ahay ay ku xayiran yihiin dalka yeman halkaas oo ay ka jiraan colaado daba dheeraada islamarkaasina abaaro daba socdo waaxda IOM u qaabilsan waxnaaninta barakacayaasha ee DTM ayaa diiwaan gelisay 3,669 musaafir ah kuwaasi oo badankooda ka tagay soomaaliya intii u dhexaysay abriil ilaa juun 2020-ka sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda socdaalka adduunka warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in dad gaaraya 4,000 oo musaafiriin sharci darro ahay una badan soomaali ay hay-adda IOM ka codsadeen bishii juun ee sanadkani taa kuleyn ku aadan in loo celiyo dalkoodii hooyo musaafiriinta sharci darrada ah oo badankooda ka tagay geeska afrika ayaa waxay dalka yeman gaareen xilliyo kala duwan si ay fursado shaqo iyo nolol ugu raadsadaan waddamada khaliijka carabta